dhammaan diblomaasiyiintii ku sugnaa dalka Itoobiya oo isaga baxay dalkaasi cabsi xooggan oo soo wajahday awgeed waan idiin soo gudbin doonaa TPLF oo wacad ku martay in kaliya hadafkoodu uu yahay in ay la wareegaan caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa haatan ee wax yar kaliya u jirto waan idiin soo gudbin doonaa afhayeen u hadlay TPLF oo arrimahaasi ka warbixiyay wadahadalladii Itoobiya iyo TPLF oo gabi ahaanba soo dhamaaday iyo dagaaladii ugu cuslaa abid gobolka geeska Afrika oo ka bilowday dalka Itoobiya waan idiin soo gudbin doonaa xaaladda dalka Itoobiya oo haatan u muuqata in ay god markaasi ku sii dhacayso isla markaana rajo laga qabo wadahadal aysan jirin midowga Afrika reer galbeedka iyo wadamo kale oo fara badan ayaa ka qoostay in ay dibadda TPLF iyo ciidamada dowladda Itoobiya ay wadahadal markaasi dhex dhigaan si loo joojiyo xabada loona markaasi ilaaliyo dadka rayidka ah ee gobolka Tigray iyo gobollada kale ee dalka Itoobiya ku sugan. Waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal qodobadaasi aad buu nagu soo kordhaa intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaa saaxiibayaal balse haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horeysay aadna daawanayso jaralka subscribe noo saar si share gray muuqaalka like saas oo kalena gabalalka furasi mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Aad ku maasan tahay saaxiib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba aynu ku bilowno markan dagaalada ka soconaya qaybo ka mid ah dalka Itoobiya gaar ahaana magaalada Addis Ababa hareeraheeda ayaa waxa ay markaasi sababeen in diblomaasiyiintii ku sugnayd dalka Itoobiya ay gabi ahaanba halkaasi isaga baxaan waxaana mashquul xoogan markaasi laga dareemayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa halkaas oo markaasi ay ku sii qulqulayaan diblomaasiyiintii reer galbeedka iyo qaar ka mid ah kuwa kale ee Afrika iyadoona markaasi ay ka duulayaan isla markaana ay ka tagayaan dalka Itoobiya maadaama halkaasi ay dagaalo culus ku dhexmarayaan ciidamada dowladda Itoobiya iyo jabhada TPLF oo iyagu markaasi isku haysta talada dalkaasi waxaana la soo warinayaa in dhammaan diblomaasiyiintii ku sugnaa dalka Itoobiya gaar ahaan magaalada caasimadda ee Addis Ababa ay ka wada baxeen isla markaana ay dalalkoodii dib ugu laabteen maadaama ay ka baqdeen qabaan in iyagoo markaasi halkaasi ku sugan uu dagaalku ku kor yimaado maadaama ciidamada TPLF ay u muuqato una dhow yihiin magaalada caasimadda Addis Ababa isla markaana ay wacad ku mareen in rajadoodu kaliya ay tahay in ay soo qabsadaan isla markaana ay gacanta ku dhigaan magaalada Addis Ababa caasimadda dalka Itoobiya arintaas ayaana waxa ay saashay in dadka markaasi reer galbeedka ee diblomaasiyinta faraha badan iyo afrikaankaba ay ka cararaan isla markaana ay isaga baxaan dalka Itoobiya kol hore ciidamada jabhada TPLF weerar madaafiic ayay ku qaadeen magaalada Addis Ababa sidoo kale waxaa jirtay in madaxtooyada dowladda Itoobiya ee ku taala magaalada Addis Ababa ay ku dhaceen dhowr madaafiic oo ay rideen ciidamada TPLF sidoo kalena ay jireen dhaawacyo iyo dhimashooyin markaas soo gaaray dad mas'uuliyiin oo halkaasi ku sugnaa sidaas darteed cabsi xoogan ayaa soo wajahday diblomaasiyiinta iyagoona markaasi ka cabsaday in dagaalku korkooda uu isugu yimaado iyagoo weliba Itoobiya markaasi ku sugan laakiin dhammaan diblomaasiyiintii ku sugnayd Itoobiya ayaa lagu soo warramayaa in dalalkoodii ay dib ugu laabteen si uusan dagaalku markaasi uga kor dhicin jabhada TPLF wacad ayay ku martay in ay qabsan doonto magaalada Addis Ababa isla markaana ay ka saari doonto abi iyo xulafadiisa ee dowladda Itoobiya markaasi ka tirsan inta ay gacanta markaasi uga dhigayaan sidoo kale jabhadu waxa ay beeniyeen in markaasi ay jiraan dadka shacabka ah ee ku sugan Addis Ababa inay aad u neceb yihiin kana soo horjeedaan jabhada TPLF afhayeen u hadlay jabhadaasi ayaana beeniya arrintaasi waxaana markaasi jirta in jabhada TPLF ay haatan badoonayaan in ay dagaal xoogan kula wareegaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya oo fadhi u ah dowladda dalkaasi Itoobiya wadahadallo ayaa jiray oo la qorsheynayay in ciidamada TPLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiya markaasi ay dhex maraan ergeyga gaarka ah ee midowga Afrika u qaabilsan geeska Afrika sidoo kalena ah madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Olusegun Obasanjo ayaa markaasi waxa uu maanta oo axada booqasho ku tagay gobolka Tigray isagoo madaxda gobolkaasi kala hadlay colaadda sii baahaysa ee taagan markaasi waxaana uu ugu baaqay in saraakiishu ay qaataan wada hadal isla markaana la ilaaliyo dadka rayidka ah saraakiisha Tigreega waxa ay sheegeen in wada hadalladu aysan wax miro dhala soo kordhinayn isla markaana Abi Axmed iyo xulafadiisu aysan diyaar u ahayn inay wada hadal galaan waxaana shuruud marka hore ay wada hadalka ku xireen ay tahay
إن جبهد تي بي ألف مركزي أي مركز هوري قبل كتكري أوهشو إن أو يهي قبل مركزي كما دحبنان دولة إيتوبيا إنت هذا كلي سيدو كلانا إسلحاد دولة إيتوبيا أي عناقبتين تصارن كقادو قبل كاسي تكري هدي أرين تاسي أي صورتقشو أي سراكيش جبهد تي بي ألف شاقين إن وضا هذا لو مركزي أي بلابن دونان مقالة عدي سواب واحد كتاقن بقدين لغا قبو إن جبهد تي بي ألف يحلفدو دو أي سي ودان طلابه ايوغو سي لوانا يان مقالة ده سي يدام عوضة اه إن اي حلقة كتوران رئيس الوزارة دل كاسي لباكو سي دي طبان كي لوريقي ابي احمد كتاج ريد افيان كتي بيالا فيا وكالة دوراركا اي اف بي وحاوش اغين سور تقالتاي إن اي كسي سيقال مقالة مدح دل كاسي اجي سببا افيان كو وحا مر كاسي وح لغبت بديي او كوش اغي إن داد كا ريد ادي سببا اي سي وين مر كاسي اوغا سور جيدان جبهد تي بي الف شاكادا كوسابسن إن دادوينها رير أدي سوابا أي سيوين نوغة سور جيدان وامد لغة بدبدية أيو يري أفايان كتكريغا كتاجو ريدا أفايان كاسي وحاو كو ورمايا إن عاسمد أدي سوابا أي تهاي بارتا كل مساد دادوينها إتوبيا إسلامار كان أي كنو ليهين سيدي أو يري داد بادن أو كالادانو إيا أركت دوان ريدا أيا حسي إن تي بي ألف حكم قدال كاسي هيسي كون يساقال بغول كوبيا ساقاشن كي لغا صوبي لابو إلا لباكو سيدي جا طباكي إساقو إنتا قدر إن آني دونين إن إي مركلة تلادة دل كاسي لغو ريكتو تن إيو مركاسي دقالكو مركي أو بلاوضي مشغول بدن وحا لغا دري ميه قرون كا دياردها بولي إي مغالة أجي ساوبة كا دي مركي ودامدا شيشيه إي بلابين إن ديبلوماسيين تو دو إيا سيدو كلا شقالوه دا إي كلا بحان دل كاسي إتوبيا سيد دقالدو مركاسي إي سن أو غارين إياغو كسوغان ولي دل كا إتوبيا waxaana jirta in dhamaan diblomaasiyinta markaasi ku sugnay dalka Ethiopia ee shisheeye ay doonayaan in dalkaasi ay isaga baxaan maadaama ay ka cabsanaayaan in dagaalku iyagoo wali Addis Ababa ku sugan oo ku bilaawdo Addis Ababa meel 15 km u jirta ayay ku sugan yihiin ciidamada jabhada TPLF iyadoona mararka qaar ay sameeyaan duqeymo kala duwan oo ay madaafiic markaasi ku soo garaacaan gudaha magaaladaasi garoonka diyaaradaha ayay baaqsadeen sidoo kale waxa ay baaqsadeen madaxtooyada dawladda Ethiopia saraakiil iyo masuuliyiin kale oo dawladda ka tirsan ayaa waxyeelo ka soo gaadhay halka garoonka diyaaradaha markaasii iyo agagaarkooda ay markaasii madaafiic xoogan oo dhinaca TPLF ka timid ay ku dhacday waxa la soo wariyay in qasaare kala duwan ay ka dhasheen madaafiicdaasi lagu garaacay gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Ethiopia Addis Ababa waxa ka jira cabsi xoogan iyadoona dadka shacabka ah ay maalin walba ay qaxayaan isla markaana ay doonayaan in ay magaalada isaga baxaan maadaama ay ka cabsi qabaan in dagaaladu ay ku soo dhawaadaan isla markaana gudaha magaalada la isla soo galo iyagoo wali dadku ay ku sugan yihiin cunaqabteenno xoogan ayay ka cabsanaayaan in lagu saaro iyadoo dagaalku gudaha magaalada uu ka socdo sida darteed waxa ay bilaabeen in wadamada diriska ah ay u qaxaan oo Soomaaliya markaasii ay ku jirto sidoo kale dadka markaasii masuuliyiinta ayaa iyaguna ka tagaya gudaha dalkaasi Ethiopia iyagoo wadamada diriska markaasi gaaraya waxaana jirta in sidoo kale jabhada TPLF ay dhowr jeer madaafiic ku garaacday magaalada Addis Ababa caasimada dalka Ethiopia garoon lagu ciyaaro kubada cagta ayaa la soo wariyay in sidoo kale ay beegsatay kooxda TPLF oo dhowr madfac markaasi ay ku garaacday inkastoo waxyeelada markaasi ka dhalatay aysan warbaahintu sheegin waan arki doonaa daawadaha halka ay ku dambeeyaan dagaaladan balse hadii aad nagu cusubtay markii kugu horeysayna daawatay janaalka subscribe noo saar si share gree muqaalka oo like saar sidoo kale na gambareelka furasi ay maral buku soo gaaraan xogaha inoo halkan soo galin oo aad ku maasantahay saaxib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba intaanu warkan kiisa kale aynu ku kulmi doonana